hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray warbixin maaliyadeed oo ceeb ah oo ku eedeeyay dawladdii hore in ay malaayiin dollar ka saartay bangiga dhexe sanadkii 2021 iyo arrimo kale oo masuq ah. Sidoo kale, hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa sheegay in ay jiraan lacago deyn ah oo ay sameysay wasaaradda maaliyadda, taasoo dhammayd 96 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo lacagta dulsaarku ay ahayd 14 milyan oo dollarka Mareykanka, sida lagu sheegay xisaab xidhkii 31 December sanadkii dhammaaday. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay warbixintiisa in wasaaradda maaliyadda ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ka soo amaahatay lacag dhan 21 milyan oo dollarka Mareykanka, halka 74 milyan ay ka soo amaahatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, iyadoo la raacayo habka deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in deynta maaliyadeed oo noocan oo kale ah ay u baahan tahay ansixinta baarlamaanka. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska hanti dhowrka ayaa sheegay inaysan helin wax caddayn ah oo ku saabsan ogolaansho baarlamaanka heshiisyada amaahda ee labada deymadood oo ay wasaaradda maaliyadda qaadatay. Hadalka hanti dhowrka qaranka ayaa buuq iyo sawaxan ka dhex abuuray saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta dagaalka siyaasadeed ka dhexeeya ay bilaabeen in midba midka kale uu ku eedeeyo eedahaasi aanu soo sheegnay muddadii ay jirtay xukuumaddii ku meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Roble. Wasaaradda maaliyadda waxaa madax ka ahaa Dr. Bayle. Ujeeddada keliya ee xukuumadda waxay ahayd inay gaadhsiiso doorashooyinka. Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo sababta ku kallifay in wasaaradda maaliyadda ay soo amaahato lacagta intaa la-eg. Intaa waxaa dheer, sida iyo sababta uu bangiga dhexe u ogolaaday inuu bixiyo lacagta intaas la-eg, iyadoo xilligaasi ay jirtay cabsi laga qabo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin xagga doorashooyinka. Taa waxaa ka muhiimsan haddii bangiga dhexe uu ku guuldareystay in uu qiimeeyo khatarta ka dhalan karta wax isdabamarinta gudaha dowladda. Sidee baan uga filan karnaa in bangigaasi uu ula macaamilo bangiyada kale ee caalamiga ah ee hadda ka bilaabay inay ka shaqeeyaan Soomaaliya? Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa ballan qaaday inuu baaritaan ku samayn doono arrintaasi, halka wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi Nuur uu sheegay in wasaaraddiisu ay qiimeyn ku samayn doonto warbixinta hanti dhowrka qaranka ka hor inta uusan jawaab ka soo saarin. Hanti dhowrka qaranka ayaa soo hadal qaaday qodobo muhiima oo xadidayo xafiiskiisa sharciga cusub ee maamulka maaliyadda dowladda Soomaaliya. Sharcigaasi waxa uu beddelay kii hore ee ku salaysnaa nidaamka dowladda dhexe ee Somali Republic. Sharcigan uu soo bandhigay ayaa ah qaab federaal ah oo matalaya nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ee hadda ka jira, laakiin waxa ayaan dara ah sharcigan cusub awood uma siinaya hanti dhowrka qaran inuu baaro dhammaan wasaaradaha, waaxyaha iyo hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya inay u soo gudbiyaan xisaab xidhka sanadlaha ah si loo baaro. Haddaba wasaaradaha iyo waaxyaha ayaa ku shaqeeya inay baarlamaanka ka helaan qoondada miisaaniyadda sanadeedka la siiyo wasaaradda maaliyadda si ay u isticmaalaan hantida qaranka. Sharcigan ayaa u baahan wax ka beddel, iyadoo looga baahan yahay waaxyaha iyo wasaaradaha inay soo gudbiyaan xisaab xidhka sanadlaha ee hanti dhowrka guud ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo la xisaabtanka lacagahooda. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa jawaab kooban oo adag ka bixisay eedeynta hanti dhowrka guud ee qaranka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida xafiiska hanti dhowrka guud, wasaaraddu waxay si hufan u falaaqayn doontaa warbixinta hanti dhowrka, waxay sida ugu dhaqsaha badan uga soo saari doontaa jawaab ku habboon. Warbixin ay soo saartay IMF ayaa lagu faahfaahiyey in dowladda Soomaaliya ay ilaalisay xasiloonida dhaqaalaha guud iyo dib u habaynta laamaha dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo laga faa'iidaysanayo sharciga IMF ee deyn cafinta Soomaaliya. Hanti dhowraha ayaa ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda inay ku kacday wax isdabamarin iyo musuqa hanti dadweyne. Haddaba waxaa isweydiin mudan waa maxay musuqa uu sheegayo hanti dhowrka qaran haddii wasaaradda maaliyadda lacagta ay ka deensatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, taasoo maamusha qoondada deyn cafinta Soomaaliya. Hanti dhowraha ma waxa uuna leeyahay inaysan soo marin lacag raaca deyn cafinta Soomaaliya deyntaasi? Siday doontaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan hanti dhowraha qaranka inuu soo bandhigo caddaymo rasmi ah.